saacaddu waa waqti dambo, magaaladuna waa Istanbul, waddanka Turkiga. Magaaladan Istanbul waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan. Qaarkood ayaa ah kuwa xilliga habeenkii magaalada soo jeeda, waxa ayna dhammaantood wada isticmaalaan maqaayadaha iyo weliba goobaha kale ee ay dadku isugu yimaadaan. Haddaba, dhibaato noocee ayaa ka dhalan karta dhafarta ama xilliga soo jeedka habeenkii? Haddaba, su'aalahaas waxaan weydiinay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba, waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Istanbul oo arrimahaas ka hadlaya. Bashka saaxiib macan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wallaahi, niyo barnaamijka su'aashaan ay weydiiso dhafarka ee dhalinyarada. Waxa waaye magaalada horta gebigeed waxa jooga waa dhalinyaro, 99% waxa waaye dad dhalinyaro wada dhafar ee ahlu dhafar ah. Marka dhafarkaas waxaa keeni kara qofka bini'aadinka hadduu wax shaqa uu siheynin oo wax camal uu siheynin uu ku qasban yahay inuu marka dhafro. Dhafarka midkaas keenays mid ahmiyad u weyn oo keenays waxa waaye dhafarka shaqa la'aanta. Qofka bini'aadinka hadduu waxbarasho kaleheyn ama shaqo uu kaleheyn, waxa waaye inaa iska seexato haweenka, iska wareegtid ama shukaansi iska aadid ama iska soo dalxistid maqaayadaha, iska fadhiistid dhibaatooyinka, intaasaa keenays. marka waxaa ugu baaqi lahaa ilaahay baa aayad qur-aan ku leeyahay qaala tacaala wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Marka hadalkaasaa ugu horreeyay. Wallaahi Bashiiro, waa dhowahay xilliga habeenka horta Soomaalida inta joogto labay kula baxaan, mid habeenkii socdaa midna maalintii socdaa. Horta Soomaalida badankood intay joogaan waxay soo toosaan saacad adiga 8 saac oo galabnimo camal ay soo toosaan, wixii ka dambeeya ilaa habeenkii ilaa waqtiga dambeeyay habeenki maalintii dhan waa hurdaan, ma fahanta. Marka dadka inta badan maalinta socda waa dad shaqaysta, dadka habeenkii joogana waa dad iska baashaal, ciyaal baashaal. Marka waxa waaye wallaahi waxaa dhihi lahay kulley ciyaalkaas, waxaa dhihi lahay magaalkiina kulley iska baashaalkiina wata, laakiin magaaladiina ka shaqaysta, ma fahantiin. Marka waxa waaye Turkidiina waa adiga buuqdo habeenkii aad ku socotiin, Turkidan waxay rabtaa inay nasato, adigana habeenkii aad ku buuqaysiin. Marka Soomaaliday Turkida waddankiina ma aha, ka xishooda waydi soo dhaweeyeen. Marka saaxda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaya Ibraahim Siido Xuseen Noodinle, waxaa joognaa magaalada Istanbul. Habeen 6 saac ay joognaa, baashaalaa jiraa Istanbul aa joognaa. Habeenkii 6 saac ilaa 7 saac ilaa 8 saac la iska baashaalaa. Wallaahi wareeg waa la iska baashaalooyaa Turkiya la joogaa. Wallaahi dhafarta Soomaalida mar kasta waa dhafraan. Hadda beledkeena ma joogni, waddan kale aa joognaa. Soomaalida waqti kasta waa soconayaa. Habeenkii waa la baxaa, wareegaa la aadaa, yacni 8 habeenkii oo subaxdiiya wax la aadaa minika. Dad waa daahaan, dad waxaa arkaysaa uko dhafaran oo shaqada aadayaan magaalada, yacni kastoo inaa dhafarkii waxaas laga joojiyey waaye. Dadka habeenkii dhan soo jeeda maalintiin waa jiifaan, waqti dambe soo kacaan, kuwaas ma ku jirtaa ayaga? Ani wallahi kuwaas ma ku jira, alxamdulillah. Bas ani shaqadii iyo minankiiya toos u aadaa. Marmar maalintii fasaxliya waa iska baashaalaa, 8 subaxdiiya guriga aadaa. Qof kasta wanaagisna isku socdaa fiican. Dadka dhafraya maxaa ugu baaqaya? Wallahi dadka dhafraya waxaa dhaa dad oo jirana jiraan, dad dhiig kara ku dhacaya jiraan, dadka waa jirtaan, dhafarka ma fiicna. Dadka waxa uu fiican inaa oo teemkood oo toosiyaan oo seexdaan oo waqti oo salaadana soo kacaan. Aham shay inaa adduunkan waxwaaye salaada ku socotid iyo iimaankaada. Bashiir Cabdiqaadir, telefishinka Shabeelle, dalka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.